Somaaliya sida Iidaale Deynuunay magaalada Beledweyne Bandhiirad leh oo ka kala tirsan gobollada Bay iyo Bakool Hiiraan iyo Mudug. Dagaaladani oo soconayay toddobaad ayaa waxaa lagu jabiyey maxkamadihii Islaamka taa oo u sahashay ciidamadii Itoobiya iyo kuwa dowladda ku meel gaarka inay u soo dhaqaaqaan magaalada Muqdisho oo ahayd fariisinkii ugu weynaa ee maxkamadaha. Waayahay waa Cabdillaahi Yuusuf madaafiicda lala dhacaya waa kuwa Itoobiya Maraykan iyo Itoobiyaan intuu keensadee buu sidaa uga soo go'ay oo uu muudsaday 500,000 baa barakacay maalin keliyabaa 500 ku dhinteen oo meel lagu kala ase la waayey oo inta godadka sidaa loo yaro jeexo meejkooga lagu rogay dad iyo duunyaba uu baabiyo gacantuu mariyey. Cabdillaahi Yuusuf waxaa lagu yidhi war maxaa dadkan masaakiinta sidaa ugu galaysa. Ninkii wuxuu yidhi Cabdillaahi Yuusuf weli intii tolkay la yeelin cid maan yeelin, horta waan dhalaalinayaa buu yidhi, waan dhalaalinayaa dekkan dekkan buu ka dhigay dekkan dekkan. Cabdillaahi Yuusuf oo qura kumay joogine haddana cabdiweligaas baa xuduudka Itoobiya intuu Itoobiyaan iyo New Police usoo kaxaystay xuduudka Itoobiya ayuu ka dhigay maxaa kaa galay 500 oo haween iyo caruur iskugu jira buu ayuu dhogor guray oo uu meydkoodii gubay oo guryahoodii gubay oo uu deegaano dhanay deganaayeen ka soo qixiyey cabdiweligaasun kuma koobnayn inay ilaahiye cabdiweligaas baa haddana gaalkacayo gam ka dhigay oo daroon isu adeegsaday oo googooyey oo 20 ka dilay oo yidhi waa Al-Shabaab waa nimankii Maraykankiibuu ku yidhi waar Maraykano waa nimankii 18 ninkaa cunay nimankan iyo nimankan waa xayawaan waa bahalo dadkay cunaan nimankay naga qabo daroon isbaa lagu googooyey. Su'aalahaas oo dhan baan isweydiiyo waxaan idhi war dadkan sidaa ay u galeen gaala yaryar ee ay hantidoodii baabiyeen ay dadkoogii baabiyeen ee ay sidaa u galeen haddana maxaa faqashta miyaanay ka ilbixin maxaa daba dhigay in yar ila daawada markii uu mataqaana cabdi ina ilaahiye wada daahir calaso waa ka sheekeynaya wey daahir calaso anigu been ma sheego. Gobolka Galaadde hoostaga shalayti xasuuq ugu xumaa ayaa ka dhacay 39 qof oo u dhashay beesha Sacad Habeelgeed ayaa lagu dilay ilaa ay hadda cid ka hadashay male. Waxaa dirkaas geystay ciidanka liyu booliska ee jijiga ka yimid ee Cabdi Iley waxaa amarkaas bixiyey gudoomiyaha gobolka Galaadde oo saad ka degan meesha leedo kaxandhaale iyo saleebaanka dhexdheer degan. Waayahay waa daahir calaso oo ka sheekeynaya markii dadkooda lagu xasuuqay cabdiweligaasna siduu galay ilaa eega in yar cabdiweligaasna wuxuu yidhi baalihii daacish lagu duqaynaya bay nagu soo wareereen buu yidhi wuu ka waramayaa in yar ila daawad cabdiweligaasna siduu galay. Amaanka maamulka galmudug ayaa si faahfaahsan uga hadlay weerar diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen deegaanka Jeexdan oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bariga ka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey 12 ka tirsan askarta galmudug ayaa weerarka lagu dilay halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaana gaaray goobta weerarka uu ka dhacay. Gaashaan la sara Xasan Faarax kaasha taliyaha ciidanka amaanka maamulka galmudug oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in diyaaradaha Maraykanka oo haysta warbixin qaldan ay duqeyn ku fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa galmudug oo ku soo socday gudaha magaalada Gaalkacyo ayagoo raba inay soo baxaan ayaa waxaa soo weeraray ciidamada BST iyo ciidamada Maraykanka 9 gaari iyo diyaarad baa soo weeraray. Markay arkeen ciidankii ilaa ciidan dagaal loo diro ma ahayn way soo baxeen, waa laga daba yimid, labadii baabuurna waa la gubay, ciidankiina waa la laayay. Ma naqaanta dowladda Maraykanku golay dad qoys oo meel degan bay ka qaataa farmishinka wixii daacishka lagu riyayo kale ku garaaceen lambaradii golay wariyaasha inay rasaasi lagu wixii daacishka lagu ridayo kale lagu garaaceen buu yidhi. Waa runtii su'aalahan hadaba mar walba isweydiinaya waxa weeye afweyna xasuuqay oo Cabdillaahi Yuusuf baana ka dhigay oo ina ilaahiya xuduudka Itoobiya ku xasuuqay oo haddana maxaa ku dhaayay cabdiweligaas baa daroonis maxaa mar walba ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ugu doortaan aniga oo dabeedna arrinkaa baadhaya ayaa si cilmiyeysan
oo caqliyeysan waxaan u baaray hawiye isagaaba badni sheegta oo muqdisho sheegta oo mudug sheegta oo hiiraan sheegta maxaa ka siya su'aashaas aan naftayda weydiiyey waxaan soo ogaaday walaalayaal hawiye inaan u xor ahayn oo la gumaysto oo la adoonsaday oo liiska argagixisada lagu daray walaalayaal walaalayaal hawiye waxaa lagu daray markii maxaakiinta cabdillaahi yuusuf iyo jeneraal caydiid isdilayeen ayaa waxaa lagu daray liiska argagixisada waxaana ku daray cabdillaahi yuusuf iyo rag badan oo daarood ah maalintaa waxaa la yidhi haddii aad hadashaan al-shabaab ahaan baa laydin duqaynayaa juuq ma odhan kartaana wixii laydinku taliyo yeela maalintaasaa lagala wareegay deegaankoodii iyo dhulkoodii iyo maamulkoodii tala talo iyo deegaanba maalintaasaa lagala wareegay haddaba maxay ku dhacday arrintani arrintani waxay ku dhacday walaalayaal yaase sameeyey soomaaliya horta waxay gacanta ka baxday soomaalida waxay gacanta ka baxday 2006 ilaa 2004 markii cabdillaahi yuusuf iyo jeneraal caydiid ayaa isdilayeen waxay gacanta u gashay kiiniya etoobiya unta igad qaramada midoobay maraykanka iyo yurub iyago oo hab istaraatiijiya ugala wareegay dadkii soomaalida aanba hawiyihii oo qabaa'il soo adeegsanaya qabaa'ilka daaroodka soo adeegsanaya ayaa waxaa lagala wareegay dhulkii soomaalida lagala wareegay waxaana gacanta loo geliyay etoobiya iyo kiiniya iyadoo maslaxadda etoobiya iyo kiiniya lagu ilaalinayo baaba'a jabka dhibaatada kala qaybsanaanta koonfurta soomaaliya isla maalintaa lagala wareegay ee gacanta qaramada midoobay igad kiiniya etoobiya ay soomaaliya gashay waxa taladeeda iska lahaa oo maamulayay reer galbeedka kiiniya etoobiya waxa ay soo doortaan ayuunbaana soomaaliya ka talinayay marnaba haba yaraatee shacab iyo xukuumadba gacanta ugumay jirin taladoodii iyo deegaamadoodii nimanka hawiyana hadday hadlaan waxaa lagu daray liiska argagixisada oo darooniska maraykanka ayaa cadcad u googoynayay nimanka waxa aamusiiyey ee ay u hadli waayeen niman la gumaysto oon xor ahayn oo aan taladoodii iyo gacantoodii gacanta ugu jirin bay haddaba xaqiiqdaan iminka u dhaadhacaya xaqiiqdaanu dhaadhacayaa arrintii markay sidaa noqotay soomaaliya waxaa gacanta loo geliyey nimankii gaala yar yartahaa ee daarood iyago oo basaasiin u ah reer galbeedka kiiniya iyo etoobiya haddaba maxaa nimanka ay ku aamineen maxay ku aamineen arrintani waa silsilad isku xidhan nimankaa daarood waa isbahaysteen nimankaa daarood markii afweyne la riday niman badan oo soomaali masiixiya ayaa diinta islaamka ka baxay meel ay galaan marka waayeen mucatab bay qaateen kristan bay noqdeen waxay ku biireen gaaladii nimankaasi waa niman ka soo jeeda puntland jubbaland gaarisa iyo kilka shanaad ee dowlad deegaanka soomaalida khaasatan daarood weey waa xaqiiq wallaahi billaahi tallaahi waa run nimankaasi diintay ka baxeen rag iyo dumarba way leeyihiin siyaasiyiin iyo aqoonyahanba way leeyihiin waxa ay ka howlgalaan qaramada midoobay reer galbeedka igad iyo etoobiya iyo kiiniya ayay basaasin rasmiya u yihiin nimankaasi waxay ka gudbiyeen labada qabiil ee soomaali ugu badan ee ugu deegaanka badan waa isaaq iyo beelaha hawiye haddaba isaaq way mari waayeen reer sheekh isxaaq way mari waayeen reer sheekh isxaaq waxay ku mari waayeen waxay ahayd reer sheekh isxaaq mid bay noqdeen deegaanadoodiina way nabadaysteen waxa loogu soo dhuuman karayay dagaal dhexdooda laga qarxiyo oo matalan beelaha darafyada iyo isaaq la ysku kiciyo laakiin markii aynu dowladnimada qaadannay waynu ka badinay isla markiiba nabad baynu qaadannay hubkii baynu dhignay dowlad baynu dhisannay siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba way nagaga badin waayeen nimankii daarood ee diinta ka baxaya kristanka ahaa weliba waxay u badan yihiin ma jeerteen reer puntland bay u badan yihiin oo waa xaqiiqoo wallaahi oo billaahi oo tallaahiya markay inagayna kari waayeen ee ay siyaasaddii dibadda iyo kii gudahabay nagaga badin waayeen maxamed xaaji ibraahim cigaal allaah iyo raxmaan raaximiine oo ahaa nin dee cajiiba nin ilaahay hibo u siiyey beesha caalamka iyo adduunkao dhan laga yaqaanay ayay mari waayeen axmed maxamed maxamuud siiraanya iyo rag badan oo aqoonyahana
way nugu mari waayeen adigu calaayi xaal inaga. Haddaba shabagii waxa ugu soo dhacay nimankii hawiye masaakiinta ahaa, nimankii hawiye qaramada madoobay waxa miiskeeda u qoran inay argagixisan yihiin, waxa keenay oo u suurta geliyay dagaalkii jeneraal Caydiid uu la galay Mareykanka, dagaalkii uu reer galbeedka la galay baa u fududeeyey. Maalintaas liiska argagixisada lagu daray, dhulkii lagala wareegay, la gumaystay, xurriyadii laga qaaday iyadoo la soo adeegsanayo, oo ay basaasiin yihiin niman majeerteen ah oo masiixiyiina oo gaala oo diinta ka baxay, niman ogaadeena, niman mataqaana ama reexaana, ilaa Gaasa, ilaa Jubbaland, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo kilka shanaad bay isku xidhan yihiin. Nimanka ujeedadoodu waxay ahayd laba qodob. Waa wallaahi been maaha, wallaahi been maaha, arrinkan waa soo baaray, laba qodob bay ahayd ujeedadoodu. Markii aynu afgambinay dowladdii rajiimka ahayd ee afweyne ee jaahilka ahayd, nimanku meel ay galaan bay waayeen, cid ay raacaan bay waayeen, dhulkoodii faruhu ka baxay, way baqanayeen. Dantu waxay ku kaliftay markaa inay isku dhiibaan masiixigii oo diinta ka baxaan, si ay markaa u helaan dhulkoodii iyo si ay u helaan amni oo ay naftoodu u badbaado. Taas dabeedna waxay keentay inay soo adeegsadaan reer galbeedkii, iyagoo ugu sheekeynaya waa nala laayay, dad baa iska kaaya raacay, diintanana lagu leynaya aan qaadanay, argagixiso weeyaan, adigu isku soo wada duuduubo ragga gaalada ah ee masiixiyiinta ah, rag iyo dumar bay leeyihiin, waxay basaasiin u yihiin reer galbeedka. Waxay ku guuleysteen oo u suurta gashay calaayi xaal markay Soomaalilan kari waayeen iyo Isaaqi kari waayeen inay gacanta ku dhigaan koonfurtii Soomaaliya oo dhan. Haddii uu nin madaxweyne noqdo hawiye, hawiyahaasi wax alla wuxuu tari karaya iyo wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Ra-iisul wasaaraha awoodda leh, haddii uu madaxweynaha daarood noqdana daaroodka unbaa awoodda leh. Haddaba ujeeddada aan caawa ka hadlayaa waxa weeye, oo aan u soo galay leefkan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, koonfurta Soomaaliya uu gacanta uguma jirto beelaha hawiye, digiriyo milifle, banaadiriga, biyomaal, maxaa ku dhahay allaahuma salli calaa jareer weyne iyo beelaha kale. Marka dhammaan la ysku wada geeyo, keliya beelaha gaalada ah mooyaane, meelaha kale oo dhan gacanta uguma jirto, waa dad la gumaysto oon xor ahayn, oon hadli karayn. Ciidamada ajnabigaana waxaa lagu koobay oo keliya dhulka iyagu degaan walaalayaan. Ujeeddadan usoo dhaadhaco, ujeeddada markan usoo dhaadhaceen, meel yar oo fudud idinka siiyo oo tusaale ah, laba qodob bay ahayd. Labada qodobi waxay ahayd: kow, inay isku xidhaan kilka shanaad, Gaarisa, NFD, Sool Sanaag, allaahuma salli calaa Puntland, Jubbaland, ilaa iyo Muqdisho, inay isku qabsadaan bay rabaan, oo ay diinta uga baxeen, oo ay gaalada ugu soo hageen dhulka, oo ay dadka masaakiinta Soomaalida u baabiyeen. Haddaba sheekadu iyadoo sidaa u soo socota, oo nimanka hawiye la gumaysto, oonay xor ahayn, oo taladii lagala wareegay, oo nimanka gaalada yar yar, nimanka majeerteen Puntland degay iyo daarood ay basaasiin u yihiin gaalada, oo liiska argagixisada lagu daray beelaha hawiye, ayaa markii Cabdillaahi Yuusuf, adigu nimankii hawiye waxna argagixis noqdeen calaayi xaal, waxna maxaakimiintii noqdeen, waxna waxay noqdeen dee dadka la adoonsanaya, la gumaysanaya, maalinna la qarxinaya, maalinna sidii laga yeelay la yeelaya ayay noqdeen. Dhulkooduna walaalayaal gacanta uguma jiro, dadkaasi way dulman yihiin, sidii lala rabay baa la helay, xor maaha, iskama dhicin karaan, iskama celin karaan. Haddaba ujeeddada aan caawa ka hadlayaa waxa weeye, ujeeddada caawa aan ka hadlayaa, arrintani arrin yar maaha, arrintani way socotaa. Ninka farmaajo la idhaahdo waxa soo doortay Maraykan ayaa soo doortay, Itoobiya iyo Maraykan baa soo doortay nimankii gaala yaryar ee Soomaali masiixiga ahaa. Waxay iminka la heshiiyeen Itoobiya, kilka shanaad baa laga xukumaa, 20,000 oo askari ayaa iminka Itoobiya loogu tababarayaa, oo daarood uunoon cid kala tarixin, kilka shanaad baa loogu tababarayaa. Tababarkaa waxaa gacan ka siinaya Maraykan iyo midowga Yurub, Itoobiya iyo Kenya. Waxaa la rabaa in lagu baabiyo beelaha hawiye
iyo Isaaq. Isaaq ma soo mari karayaan. Isaaq waa dad ka horreeya ka dambeeya dalna nadana dagaal laguma qaadi karo, laakiin hawiyaha waxay uga faa'iideysanayaan colaadda dhexdooda iyo argagixisada iyo Al-Shabaab ay ku shaambadeeyeen iyo liiska argagixisada lagu daray. Ujeeddada aan u soo dhaadhaca haddaba, arrintaasi waa arrin xaqiiqa. Ninka farmaajo la yidhaahdo afweyne muxuu ka matalaa? Cabdillaahi Yuusufna muxuu ka matalaa? Tusaale cad baan idin siinayaa walaalayaal. Ninka farmaajo Soomaalina ma soo dooran, cid kalena ma soo doorane, Itoobiya iyo Maraykan baa soo doortay. Ninka xildhibaanka Jawaari iyo xildhibaanadana waxaa lagu qasbay inay soo saaraan farmaajo. Amar baa xagga sare kaga yimid, taladuna gacantooda uguma jirto. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ciidamadan Maraykanka ah hadda la keenay baan hadda idiin sheegayaa sababta loo keenay. Cabdillaahi Yuusuf, markii walaalayaal Cabdillaahi Yuusuf uu la wareegay koonfurta Soomaaliya, ilaan hawiyeyska muu celiyeene yaa caawiyey? Isla markiiba wuxuu la hadlay Maraykan, isla markiiba ciidan Itoobiyaana iyo ciidan Maraykana loo keenay, sidii buu hawiyaha ku baabiyey, farmaajana tallaabadii iyo istaraatiijiyadii buu qaaday. Isla markiiba wuxuu la hadlay Donald Trump, ciidan Maraykana loo keenay hadda Muqdisho u jooga, ciidanka Maraykanka iyo waxay u joogaan inay farmaajo ilaaliyaan, inuu sidu doono siyeelo, inuu dagaalku doono qaado, inuu hawiye baabiyo ayaa loo keenay. Waa xaqiiq, waa dhab weeyi, waa run oo wallaahi oo billaahi oo tallaahiya. Hawiye liiska argagixisadu ku jiraa, iska ma celin karo, hub gacanta looma geliyo. Masaakiinta Ilaahay u gargaaro walaalayaal, u duceeya free hawiye baanu leenahay, walaal loo duceeyo. Anigu markii hore waxaan moodi jiray wallaahiya, dadkan hawiyeynay yihiin dad liita, dad aan awood lahayn baan moodi jiray, dad aan dantooda aqoon baan moodi jiray. Dadkani gacan shisheeyay ku jiraan. Nimanka daarood baa walaal khiyaamay, nimanka daarood baa walaal gaaladii u adeegsaday, nimanka daarood baa intii diintii ka baxeen bay waxaan ku la soo hadleen Artudhogoskii iyo Boofaraas la soo hadleen. Wallaahi billaahi tallaahi walaalayaal, nimanka hawiye masaakiinta, waxa xaqiiqa inaanay xor ahayn in la gumaysto, in dhulkoodii lagala wareegay. Nimanka waxaa sameynayaana waa daarood wey. Haddaba imanka siyaasadda la wadaan idiin sheegaya, siyaasadda la wado ayaan idiin sheegayaa imika walaalayaal. Siyaasadda la wadaa waxa weeye daarood hoostaasu iskaga xidhan yahay. Horta daarood waa gaala weeye, Soomaalina madan uma wadaan. Nimanku waa nimankii shalay Soomaali kala dilay, ee Cabdirashiid Cali Sharmaa ka dilay, ee afweyne rogay, ee mataqaana wax alla waxay rabaan lama doonayo. Waa iimaan laayihiin, diinta kursi bay uga baxeen. Keliya waxa ay rabaan walaal, sidii ay dhul iyo mansab aanay lahayn ku heli lahaayeen, dariiqo kasta dariiqada ay u marayaanna way samaynayaan. Walaa Soomaali bay u hadlaan, walaa midnimay ka hadlayaan ma jirto. Haddaba xaqiiqdan idin sheegaya maanta, xaqiiqda ayaan idin sheegaya. Dadkan daaroodka waxaa laga xukumaa iminka dowlad deegaanka Soomaalida, Itoobiyaana ka dambeysa. Itoobiyaana ma rabto in Soomaali waxu hagaagaan, sababtoo ah Soomaali hadday waxu hagaagaan, Itoobiya iyo Kiiniya way baaba'ayaan. Sababtay ku baaba'ayaana waxa weeye, Itoobiya waxay haysataa staff area dhulkii ugu khayraadka badnaa. Soomaali hadday waxu hagaagaana dhulkaasi way xiroobi, waanay ka guu Itoobiyaana qabaa'il bay dabeedna u kala googiyi. Qaadka ugu badanna dhulka Soomaalidu imaada oo 40 million ay mataqaanaa ka helaan masaariif iyo dhaqaale. Marka haddii waxaasiba istaagaan Itoobiya way baaba'aysaa, way u dhammaatay. Kiiniyana sidaas oo kale walaalayaal, dhulkii ugu khayraadka badnaa bay Soomaalidu haysataa, iyagoo maslaxadooda ku ilaashanaya, dowladnimadooda ku ilaashanaya, midnimadooda ku ilaashanaya, ayaa waxay rabaan inaanay marnaba Soomaalida waxu hagaagin. Itoobiya hadda iminka waxay bilowday qaybi oo xukun. Tallaabada ay rabtay inay soo qaadaa waxa weeye shalay afweyne iyo daarood Itoobiya col bay lahayd, oo waa kii afweyne dagaalka ku qaaday. Laakiin hadda iminka sheekadii way bedeshay,
Itoobiyaankii waxa uu mataqaanaa gacan siinaya ayuu soo dhaweeyey, waa daarood weeyey, waa gaalo yaryar, heshiis baa la kala saxeixday. 20,000 oo askari, 20,000 oo askari oo laga qaaday Puntland, oo laga qaaday Jubbaland, oo laga qaaday Garissa, oo laga kaxeeyey kiilka shanaad ayaa waxa lagu soo tababaraya Itoobiya. Ciidamadii Itoobiyana way ka baxeen dhulkii Soomaaliya joogeen, sababtay uga baxeenna wax kale maaha. Ciidamada imika muddo 3 sano la tababarayey Itoobiya iyo Jubbaland, markii ay yidhaahdeen ciidamada Muqdisho laga xukumo way diideen, maxaa laga xukumiba ciidamaba uma joogaan Itoobiya lagu tababarayaa. Hubkii ugu badnaa ninkan Xaarmaajo wuxuu gacanta u geliyey Puntland. Istaraatiijiyadda iyo dagaalka ay rabaan waxa weeye waa 2 arrimood. Mid waa namiimiya iyo miidiyaha Soomaali baanu nahay, midnimo Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaynaa, midnimada Soomaaliyeed waa muqadis. Huuha iyo khiyaali iyo waxaan ku yidhi muqur dhabarku muuqato ayay weeyaan midi. Talabaadina waa qayb iyo xukun. Matalan Soomaaliland oo kale markaad aragto, Soomaaliland oo kale markaad aragto walaalayaa, waxa iminka wadaan weerarkay soo qaadeen waxa weeye, weerarkay soo qaadeen waxa weeye baalihii darafyada ayay taargit gareysanayaan. Siyaasadda reer galbeedka isticmaala, Mareykan baa isticmaala inta badan, waxay taargit gareysanayaan baalihii darafyada Samaroon iyo Dhulbahante iyo Wursangeli iyo Ciise bay rabaan inay soo dhaweystaan. Dabeedna cidda la mari laayahay Soomaali ee siyaasad, diblomaasiyad, dhaqaale, awood, geesinimo, karti lagu mari laayahay waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Si markaa reer Sheekh Isxaaq ay u soo weeraraan, liiskii argagixisada way ku kari waayeen, dagaal way ku qaadi kari waayeen, diblomaasiyad way kaga badin kari waayeen. Si walba geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleen nimankaa gaala yaryartee Masiixii Soomaaligii ee majeerteen amba mataqaana daarood, geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleen sidii ay markaa Isaaq ay burushka u marin lahaayeen, ku shaambadlay lahay argagixiso. Dadka maamul goboleedka inagu sheega, dadka ictiraafkeena la dagaalamaya, dadka horumarkeena la dagaalama, ee markii dekedda Berbere la maal gelinayay ka qayliyey, ee meel walba ka hadlay xildhibaanadoodii, siyaasiyiintoodii, suxufiyiintoodii, shacabkoodii, ilaa naagahoodii diinta ka baxay ee mucatabka xidhnaa, ayaa laifka intay soo galeen Berberaala ka qabtay, waa layna duqaynayaa, Yeman baa siday nimankii kacay ee waxay ahaayeen nimanka daarood bay ahaayeen. Mar walba waxay u taagan yihiin sidii inagay noo taargit garaysan lahaayeen, wayna mar waayeen, wayna mar waayeen. Haddaba imika sheekada la wadaa ay wadaan waxa weeye waa 2 istaraatiijiyadood weeye. Mid waxa weeye in beelaha darafyada ay soo dhaweystaan. Hadda waad arkaysay maxaan ku dhahay Hiba Nuure, islaantii Hiba Nuure fanaanad ahayd oo inta lacag la siiyey loo sameeyey Facebook iyo page oo la yidhi halkaa ka wacyi geliya waxa tiraa midnimo Soomaaliyeed baan ka shaqeynayna. Waxaa sameynaya waa daarood weeye. Midnimo Soomaaliyeed ma jirto, midnimo Soomaaliyeedna ma rabaan, dan gaar ay ku wataan. Waxaa la rabaa Isaaq iyo Hawiye in lagu baabiiyo oo khadka laga saaro. Adigu Isaaq way kari waayeene, waxa maanta shabaqa ugu jira waa Hawiye. Haddaba ta farmaajo, siyaasadda farmaajo aanu soo noqo. In yar iga raalli ahaada, biyaan cabaya walaale, in yar iga raalli ahaada, waan yara xiiqay. Arrinta farmaajo ayaan u soo noqonayaa. Istaraatiijiyadda 3 arrimood ayaa muxuu ka matalaa ii sheeg. Allahumma salli calaa Muxamed, raalli ahaadan yar. 3 arrimood buu maxay ka matalaa fiidooga sheergareeya? Anigu been kuma hadlo, waa xaqiiq, waa arrin aan soo ogaado dhaba weeye. Fiidooga sheergareeya, isgaarsiiya, beelaha Hawiye, free beelaha Hawiye aynu dhaahno walaalayaal, wallaahi waa xaqiiq weeye billaahi. Arrintani arrin yar ma aha. Arrintani arrin yar maaha. Arrinta farmaajeena dul istaagina. Haddaba farmaajo wuxuu rabaa dawladdii afweynaha inuu soo celiyo, awooduu ku soo celiyo. Dawladdii afweyne, siyaasaddii afweynuhu leeyahay, taliyaha ciidanka
ay xoog dalka ku sheegan waxa uu ka amar qaataa farmaajo oo kaliya wasiirkaasha dhigma jiro waa siyaasadii afweyno cad waxa uu rabaa markaa inuu horta hawiye gacanta mariyo arinta labaad ee muhiimki waxa weeye free hawiye arinta labaad ee xaqiiqdi waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf talaabadii Cabdullaahi Yuusuf buu isla markiiba qaaday waayo hawiye inay dilayaan buu ogaa isla markiiba wuxuu qaaday talaabadii Cabdullaahi Yuusuf ciidamo Mareykan ayuu dirsaday iminkana waxa la keenayaa diyaaradihii iyo hubba loo keenayaa ciidamada Mareykanka markay u imaadaana cid wax ka qaadi karta iyo xilka ka wareejin karta walaal ma jirto istaraatiijiyadii Cabdullaahi Yuusuf weeyii waa tii hawiye lagu baabiyay arintan markaa waxa la rabaa siyaasadda la rabaa waxa weeyii ee ay doonayaan horta daaroodkii hoostu iskaga xidhan yahay ilaa kilka shanaad ilaa Gaarisa ilaa Jubbaland ilaa Puntland saacad bay isku xidhan yihiin hub iyo dhaqaalana hadda way urursanayaan waxana sheekadan ka dambeeyay waa reer galbeed waa Yurub iyo Mareykan oo niman badan oo gaala ma Soomaali maxaa ku leey masiixi Soomaaliya oo gaala ah ayaa ka dambeeyo rag iyo dumar leh oo nimanka soo jahaynaya nimanka hawiyana waxay ku yiraahdeen waa nimankii meedkaagi Mareykanka cunay waa nimankii Mareykanka cunay 18kii askariga nimankii cunay weeyo nimanku waa argagixiso waal shabaab waa lagu qoray liiska argagixisada hawiyoorta talaabada ugu horeysa ee ay rabaan adeemka soo farmaajo dagaal muu iclaamin soo dagaal muu iclaamin farmaajo makhraatika ma dahayden dagaalku iclaamiyo waxa la rabaa maadaama liiska argagixisada hawiyo ku qoran yahay iminka in horta hawiyo ay gacanta mariyaan bay rabaan arinta markaa ay doonayaan waxa weeyii inay dhamaan la wareegaan koonfurta Soomaaliya gacantana u galiyaan Itoobiya iyo Kenya iyaguna dhulkooda dabeedna ay ku dhawaaqaan maamulka madax bannaan koonfurta Soomaaliya ujeeddada ay rabaan waa kuwa dadka Soomaali kala dilaya ee munaafaqada isku dirtka namiimiyaha gaalada soo jahaynaya masiixiyiinta diinta ka baxay malaha boqolkiiba lixdan masiixiyiin bay u badan yihiin oo macataba oo sudan waxay ku xidhan yihiin gaaladay dhammaantood ku wada xidhan yihiin waxa xaqiiqo wallaahi iyo been baad moodaysa rag iyo dumar bana waxay dagaal ugu jiraan siday hawiye iyo isaaq uga arsan lahaayeen mar labaad waa mid arsiya iyo mid dhulbooba haddaba istaraatiijiyadda imika la rabaan idin sheegaya istaraatiijiyadda imika la rabaa waxa weeye baan inaan ku hadlayaad moodaysan waa xaqiiqo walaaliyo bleeyo tolaabaan ku wallaahi du ilaahay sida ay iga sareeyo waa run nimanka Mareykanka keenay ee Itoobiyaanka keenay gaalada wata waa niman masiixi Soomaaliyo daarooda weeyii oo xilal sare ka haya qaramada midoobay oo xilal sare ka haya igad oo uu ka mid yahay maxaan ku raayay ninkii muxuu ahaa Cabdi Maxay buu ahaaniyo ii soo sheeg xoghayaha Maxay buu ahaaniyo igad muxuu ahaaniyo ii soo sheeg xoghayaha Maxay buu ahaaniyo niyo magac buu lahaa ninkaasi magac buu lahaa niyo magac buu lahaa igad buu maxay ka yahay ninkaa magaciisa lay soo sheego waa nin daarooda weeyii oo inta badanna warbaahinta ka hadla Cabdi Maxay buu ahaaniyo walee yeble iyo tolee baan ku uri niman Soomaali masiixiyo daarooda oo rag iyo dumar bale ayaa shahawsha wada waxaana hawiye lagu shaambadeeyay argagixiso iminkana waxay rabaanay meel walba dacwad ka dhigayaan waa ciise masiixi ha waxa weeye iminkana waxay hadda dacwad ka wadaanay meel walba dhigeen igad bay dhigeen qaramada midoobay bay dhigeen reer galbeedka meel walba isaaq bay hadda wadaan inay ku shaambadeeyaan argagixiso way mari laayihiin isaaq bay afay ha wallahi afay weeye afay ninka igad muxuu ka horta gudoomiye muyo ha wallahi allah yi ciise walaal ilaahay qaajisa isiyo ninka afay la idhaa rag badan oo noocaasaba hawsha wada nimankan daarood ha walaalo afay baa la idhaa ha wacaynka niman badan oo daarooda weeyi ninkaasina waa daarood waxa kaloo ka mida ninka la idhaahdo muxuu ahaa maxay macalin ee ahaa gudoomiye ku xigeenka Kenya gudoomiye ku xigeenkii hore ee Kenya
faarax macallin baa kamida afay baa kamida waxa kamida hadii ilaahay badankayga leeyahay nimankan amxaarada dabaqoodhiga ee dowlad deegaanka soomaalida silsiladu way isku xidhan tahay soomaaliland arrinteeda waan gelaya haddaba arrinta soomaaliya hawiye dadka markaa la haystayaasha aan xorta ahayn ee la dulmiyey ha waa ogaadeen weeyu walaalo afay waa ogaadeen ninka ina macalin la yidhaahna faarax macalin la yidhaah isna waa ogaadeen guddoomiye ku-xigeenka maxaan ku dhahay kenya guddoomiye ku-xigeenkii hore kenya ahaa isaguna waa kii muqdisho markiiba ugu yimid farmaajo haddaba waxa weeye walaal arrintani waa istaraatiijiyad ballaadhan waddamo shisheeye ayaana arrintan ka dambeeya waxaana la rabaa soomaaliya iyo dhammaan inta afka soomaaliga ku hadasha macaa somalilan waxaa la rabaa in qabaa'ilkeeda la kala qaybiyo dabeedna madaxa la ysugu garaaco hadda iminka farmaajo istaraatiijiyaduu soo qaatay waxa weeye waa koob ciidamadii maraykanka uu keensaday laba ciidamada amisoomna dalka kama baxayaan saddex waxa uu rabaa inuu diktaatori noqdo oo uu awood ku muquuniyo beelaha hawiye al-shabaab ku shaambadeeyo ninkii iswaalana dhalaaliyo ta saddexaad waxa weeye inuu daarood hubeeyo oo isku xidho ilaa kilka shanaad ilaa gaarisa ilaa jubbaland ilaa puntland inuu isku xidho buu rabaa hadda iminka buuhoodle $200,000 buu u diray $200,000 buu buuhoodle oo keliya u diray puntland $150 buu u diray ilaahay baan kugu dhaarshay kismaayo $200 buu u diray dadkii qarxayay ee dhimanaya muqdisho ku noolaana wallaahi bay ka tahay inaanu tacsiyadayn oo noon ilaahay ha u naxariisto maalintii la doortay ee uu madaxweynaha noqday tallaabada uu qaaday waxay ahayd inuu maalgashiga somalilan ee imaaraadku maalgashanayo dekedda berbera uu soo xidho oo uu joojiyo markiiba jabuuti buu tegey sacuudigu tegey sacuudiga markuu tegey haddana waa kii ku soo noqday soomaaliya waa kii kenya tegey wuxuu la kulmay dhammaan safaaradihii reer galbeedka waxa uu u sheegay walaalayaal in saldhigga imaaraadku uu khatar ku yahay oonay ogolaanayn reeshakh saxaaqna argagixisan yihiin dabeedna markuu ka dacweeyey hadda iminka wafuud badan baa somalilan imanaysa maanta waxaa imid qolo ka socotaa ingiriiska iyo mooye yurub maahayn ayaa imid iminka saldhiggii berbera arrintay u imaadeen waa sahmin weeye waxbay indhaindhaynayaan sheekadani waa sheeko laga dhaadhiciyey haddana wuu ka tegey shirkii carabtuu tegey waxa uu sheegay in saldhigga military uu khatar ku yahay gobolka wuu ka tegey haddana wuxuu tegey maxaan ku dhahay ii soo sheeg 7 duulimaad buu 15 cisho gudahood iyagoo dadkii masaakiinta beelaha hawiye googo-ay uu baxay istaraatiijiyadiisa iyo siyaasadiisu wax kale maaha waa inuu dowladdii afweyne soo celiyo waa inuu hawiye baabiiyo oo uu dhulka kala wareego waa inuu isaaq soo weeraro haddaba hawiye xor maaha waynu ognahay dhulkoodiina waa lala wareegay waxna gacanta uguma jiraan waa la gumaystaa waa la adoonsanaya waxbay iskama celin karaan liiskii waxay ku jiraan argagixisada ciidankii maraykankabaa loo keensaday ilaahay baynu iyaga u baryayna laakiin somalilan haddaba somalilan buu mari laay somalilan muxuu rabaa somalilan wuxuu rabaa laba arrimood mid waa mid horta beelaha somalilan inuu kala qaybiyuu doonayaa sidii afweyne iminka puntland waxa ku soo urura dhammaan samaro oo noo dhani puntland bay si toosa u xidhaan oo jaamacadaha ka dhigtaan oo ay ku xidhan yihiin oo puntland iyo gobolka awdal toos bay isugu xidhan yihiin waad aragtay siyaasiyiintooda iyo suxufiyiintooda mar walba waxay idhahdaan samaroon baa la dulmiyey samaroon baa la xasuuqay dhulbahantaa la xasuuqay warsageli baa la xasuuqay nimanka waxaa ku sheekeeya ee miidiyaha taagan ee wararkan sergey raadkahayn mar walba sheekhooda shariifkooda siyaasigooda suxufigooda dhammaan sikiir iyo kabiir nimankaa soomaali masiixiga ee gaala yaryar keliya waxay adeegsadaan sida ay beelaha somalilan iskugu dhufan lahaayeen waa dariiqada keliya ee ay rabaan inay nagu soo weeraraan dariiqada keliya marka layna kala qaybiyo waxay rabaan inay noo soo hubeeyaan markaa beelaha darafyada ay nagu soo hubeeyaan marka beelaha darafyada ay nagu soo hubeeyaanna waxa ay rabaan inay dabeetana iyaguna dhinacyaday nagaga soo dhirbaxaan puntland iminka maamulkan maxaan ku dhahay soomaali masiixiga maxaan ku dhahay majeritania waa soomaali masiixi bay u badan yihiine
hub badan iyo saanad badan baa la geeyay. Maxaa loo geeyay? Maxaa Muqdisho looga soo qaaday loo geeyay? Muqdishaaba qarxayse, Muqdishaaba amni u baahane, Muqdishaaba dhimanayse. Sababta Puntland loo geeyay maxay tahay? Istiraatiijiyadda laga leeyahay baa waxay tahay 20-ka kun ee askari ee imika Itoobiya lagu soo tababarayo in hubka gacanta loo geliyo, in la soo hubeeyo marka Soomaaliland beelaheeda la isku kiciyo, dabeetana ay darafyada inagaga soo dhirbaxaan oo dhinaca New Police ka soo gala, xaggan kalena Puntland, xaggan Jubaland, dabeedna Isaaqa marka dambe dagaal Ilaahay nuguma keeno, Ilaahay nuguma keeno subhanahu wa ta'ala. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliland inay heegan gasho, Soomaaliland inay heegan gasho oo dhalinyarta Soomaaliland oo dhan ciidanka la qoro saldhigga Imaaraadkana sida ugu dhaqsiyaha badan loo asixiyo. Madaxweynaha, madaxweyne ku xigeenka, saddexda xisbi qaran, shacabka iyo xukuumadaba waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan saldhigga Imaaraadka in loo ansixiyo, loola hadlay Imaaraadka oo Imaaraadku imaato. Istaraatiijiyadda la rabo ee la doonayo ayaa waxay tahay in horta layna kala qaybiyo, dabeetana layna soo weeraro, kadibna liiska argagixisada laynugu daro sida ay rabaan istaraatiijiyadda ay doonayaan baa taas. Waad fahanteen baan u malaynaya? Waad fahanteen soo maaha? Hawiya waa dad walaal masaakiina, walaal hawiya xor maaha. Hawiya waa la gumaystaa, walee iyo bilee iyo toleyn aanay xor ahayn. Anigu waxaan idiin sheegaya malaha been baad u haysataa. War waxaan idiin sheegayaa been maaha, waa xaqiiq weey. Waxaan idiin sheegayaa walaal, waxaan waag ma jeertan, waa tii gaalkacay lagu cunay iyo waa kii sidan la yiriyo. War arrintan waa arrin idinka fog weey. Liiska argagixisada laydinku daray, Maraykan baa iminka Muqdisho imid, ciidamo Ameerikaana imid. Maxaa loo keenay ciidamada Ameerikaanka? Maxaa loo keenay ciidamada Soomaaliyeed haddii la doonayo in la tababaro? Adeer ciidamada Soomaaliyeed tababar iyagaa tababaran, haddii la rabo in la dhisana si fudud baa lagu dhisi karaa. Lama rabo in ciidan Soomaaliyeed la tababaro iyo in la dhiso toona. Sababta Ameerikaanka loo keenay waxa weeye inuu farmaajo awood ku yeesho. Maraykanka waxaa laga dhaadhiciyey niman argagixiso aan la dagaalamaynaa. Nimankii ciidankaagii cunay 18 askari cunay ayaa ku nool Muqdisho. Nimankaasina waa nimanka hawiye. Waxa wallaahi wa billaahi oo tolaahay, arrintan waa arrin dhaba weey, arrin la dhaylsan kara maaha. Haddaba beelaha hawiye waa aragtaan oo way idiin muuqataa. Ninka dadkiisi googo ayaana cadcadka noqdeen, ninka maalin walba qaraxa ku dhimanaya, ninka hantidiisii baaba'ayso, ninka taladiisii lagala wareegay, ee nin ka yimid garbahaadle iyo gede iyo caabud waa kheymid uu maanta xukumayo. How can impossible? How can impossible? Le caqli, leesh ish macquul akhuya, ish macquul? Bal isweydii Ilaahay baa kugu dhaashay. Sidee nin maanta caabud waa kheymid amba gaalkacaye ka yimid amba kismaayig amba jigjiga ka yimid uu xukumaa beelaha hawiye? Digriyo milifle waa la gumaystaa, biyamaal waa la gumaystaa, maxaa ku dhahay waa la gumaystaa. Dhammaan beelaha masaakiintoo dhani waxay ku jiraan liiska argagixisada, waana loogu talagalay. Walaal awood ma laha, xor maaha. Haddaba arrin kalena waa idiin sheegaya. Walaal hawiye, adigu horta ma hawiyaa tahay Asadow? Asad Xasanow ma hawiyaa tahay mise Daarood? Bal Daarood u fiirsada, nimanka Daarood u fiirsada, nimanka ummadda isku dira ee mar walba propagandaha iyo cayda iyo munaafaqada media la fadhiya waa niman Daarood. Bal u fiirsada beejajkooda gala. Waxaa markaad qof walba aad gasho beejkiisa, waxaad ku arkaysaa sawirkii Morgan iyo sawirkii Afweynaad ku arkaysaa. Wallaahi bal u fiirsada, Ilaahay baan kugu dhaashay. Nimanka Morgan keenay Muqdisho ee Afweyne mar walba sawirkiisi haysta, nimankaasi way ugu tala galeen, waanay aarsanayaan, waxaanay rabaan inay ummadda dir iyo hawiye inay baabiyaan bay rabaan. Waa xaqiiq arrintan walaalayaal, waa xaqiiq. Walaal Saara Usmaan, anigu hawiye ma haysto. Hawiye waaba, hawiyeba waaba dulman yihiin bee, hawiye waa dulman yihiin. Haddaba walaalayaal,
اللهم صل على محمد. waxa kale oo nidi sheegaya walaalaya maamulka masiixi Soomaaliya Puntland ee Majeerteenya 400 oo dhalinyaro baa ku xiran 400 ee dhalinyarta waxay u badan yihiin beelaha hawiye dhalinyarta waxa lagu shaambadeeyay walaalayaal inay argagixisay yihiin dhalinyartaasi waa 400 waxay ku jiraan waa run oo waa dhabo wallahi dhalinyartaasi waxay rabeen inay u soo tahriibaan Yemen iyo Saudiiga markii dagaalkii gaalkacay dhacay iyo qarxii weynaa ee ka dhacay suuqii gaalkacay ku yaalay waxa la qabtay dhalinyar ku dhadhow ilaa 400-500 dhalinyarta lama arag dadkoodina waxa la moodayaa in Saudiiga yimaadeen dhalinyartaasi waxay u badan yihiin dhalinyarta degta mudug iyo beelaha hawiye waxay ku xulxiran yihiin meesha la yiraahdo maxaa ku raayay ay kula dagaayro ay ma jirteen koodo jira waxaan kula dagaalanaa Daacish maxaa la yiraahdaa wa fiicana walaal soo dhaw soo maxaa la yiraahdaa meeshii walaalo ha walaal biyamaal waa la gumaystaa xor maaha hadda imika waxa idin sheegaya beelaha la rabo in la cidibtiro la baabiyo waa beelaha biyamaal ee shabeelada hoose dega iyo hawiye weeyaan iyagii baa la isku mashquuliyay imika nimanka hawiye ee habar gidiree sacadee mooryaanta ee iimaan kale ilaahay habaarka ku riday ee inkaarta ku dhacday dadka masaakiinta biyamaal ee shabeelada hoose dega inta gaalkacay iyo mudug ma jeertaankii ka qaadeen ayay maanta qori la dhex wareegaya waxa waa siyaasada socota waa qaybi oo xukun hadda imika jareer weyne digriyo milifle banaadiriga raxan weyn dhammaantoodba farmaajay raacsan yihiin hawiye oo keliya iyo beelaha biyamaal ayaa la rabaa in la isku baabiyo hawiye oo keliya imika banaanka soo istaagay waa siyaasadda reer galbeedka ee uu wato farmaajo afarmaajo ii geeya ninkii muxuu ahaa mamaymay buu horta kii Kismaayo laga soo qaaday mise horta halkeen laga soo qaaday waa ka qaaday walaal Sayida horta halkeen laga soo qaaday kii lahaa farmaajo ii geeya maymayga ahaa imika madaxtooyada farmaajo ka shaqeeya maymayga jareer weyne digriyo milifle raxan weyn banaadiriga iyaga dadkaasi waa qabiil iska masaakiin oo kolba halkii loo kaxeeyuma iska raaca hadda daarood baa ayaa ka haystay hawiye oo keliya cidla taagan hawiyena waxa lagu qoray liiska argagixisada lagu qoray jawhar ha jawhar buu ka yimid sooma jawhar buu ka yimid mise beled weyn buu ka yimid horta ninkii waa sheekadii ay ku soo galeen sheekadani sheeko laga soo shaqeeyay weeyi ninka farmaajo cid maanta Soomaaliya ka qaadi kartaa ma jirto sidii Cabdillaahi Yuusuf buu ciidamo Mareykanka keensaday ciidamadii Itoobiyaankaana ninka ma taqaanaa safiirka uu Itoobiya muxuu ahaa gabre madaxtooyadu safaarad ku leeyahay madaxtooyada ayuu safaarad ku leeyahay saaxib safaarad sheekadani waa sheeko fog weey haddaba dhalinyarta aan ku sheegayo qayb kilka shanaad baa la geeyay hawiye u badan yihiin qaybna waxa la geeyay maxaa ku raayay Kenya qaybna waxa ku xidhan galgala meeshan la yiraahdo Daacish baan kula dagaalamaynaa ilaahadaan bay ku xidhan yihiin qaybna dil toogasho bay ku xidhan iyagoo sifo sharci ah aan u marin bay dil toogasho ku xukumeen dhalinyartaasi 20 jir bay u badan yihiin hawiye u badan yihiin Saudiiga iyo Yemen bay u soo tahriibayeen boosaasi iyo garow waa laga qabtay gacanta waxay ku jiraan Soomaali masiixiga ama jeerteen iyo gacanta ugu jiraan dadkaasi waa dad cadow ah waa dad aarsanaya waa dad nacab ah waa dadkii Soomaali kala dilay istaraatiijiyadda wataan waxa weeyu walaalayaal kilka shanaad Garissa Puntland Wajeer ilaa iyo Muqdisho shabeelada hoose dhulka Soomaali horta koonfurta Soomaali oo dhan ay gacanta ku dhigtaan bay rabaan inay gacanta ku dhigtaan ayay rabaan qolo Soomaali masiixiyana sheekadan ka dambaysata
oo ka soo jeeda majeerteen iyo ka soo jeeda oo macatabku u xulanyo rag iyo dumar bale oo siyaasiyiin ayaa ka dambeysa heestana ayaan ku yara nasanayna walaal free hawiye walaal ilaahay masaakiinta ka dulqaado walaal wallahi billahi wallahi been baad moodaysaan wallahi wallahi dadka hawiye waa la gumaystaa dulkoodu gacanta ugu ma jiro xor ma aha niman Soomaali masiixiye oo majeerteen u badan ayaa gaaladii ku soo hagay Mareykan bay u keeneen daaroodku way soo yahay minka de konfurta Soomaaliyana ayaa xukumoorta haye walaal habar gidir hawiye habmidooba horta sida ugu dhaqsiyaha badan leh Saran oo koob iyo sagaal shakiyo waxay way dhaafteen walaalo xurba ma tihid baliska argagixisada lagu daray imikana waxa lagu rabaa sidii Cabdullaahi Yuusuf si ka daran in lagu buufiyo free hawiye ilaahay masaakiinta dhibaatada ka dulqaadi yaa rab free hawiye wallahi baan rabin mahawa wa daarood ma Soomaali ba daarood Soomaali ma aha daarood Soomaali ma aha adeer waa waxa Soomaali kala dilay waa xaasidiin waa munaafiqiin waa namimiye waa cadaw waa nimanka gaalada keenay koonfurta Soomaaliya ee dadka masaakiinta daroon iska u adeegsanaya waa nimanka ma taqaana free hawiye free mad saacadtay daasay haya war waxa ma nan cabine dadka masaakiinta free hawiye free biyamaal free digriye milifle free jareer weyne free banaadiri free reebaraawe free waan caawinayna hawiye waa la caawinayaa hawiye waa la talinayaa free hawiye waa la talinayaa talaabada ugu horeysa uu qaadaya horta waa inuu koow dadka biyamaal la yiraahdo shabeelada hoose degan la heshiyaa dhulkiisa faraha uga qaadaa waa qodobka koobaad marka hore waxa la rabaa hawiye iyo biyamaal in la isku baabiyo waa arrin istaraatiiji ah wey qodobka koobaad waa inuu la heshiyaa beelaha biyamaal ee shabeelada hoose dega oo aanu la dagaalamin talabaad dadka digir iyo milifla la yiraahdo jareer weyne iyo ma taqaana dadkana waa inuu soo dhaweystaa waxa la rabaa in la kala qaybiyo Free hawiye waa ninkan waa mirqaan hadlayaa saatay kaga dhigtay nimanka Soomaali kala dilaya ee ma Soomaali masiixiga ah ee gaalada dhulka Islaamka ku soo hagaya ee ma taqaana daroon iska u adeegsanaya war afweyna yuu ahaa afweyna wuxuu ahaa ninkii aayadihii Ilaahay beeniyey ninkii yidhi rag iyo dumarku waa siman yihiin ninkii diintii shuuciyada qaatay ninkii Soomaali kala dilay war dariiqadii uun bay hayaan oo ma waan toobayaan waa niman kale Puntland iyo Hargeysa Puntland ba Hargeysa ka weyn nimanka ku sheekeynaya weyn nimanka yidhi Puntland ba Hargeysa ka weyn Boosaaso Hargeysa ka weyn bay yidhaahdeen Ilaahay baa kugu dhaarshay waa nimanka hankood Boosaaso ayaa Hargeysa ka weyn free biyamaal free hawiye free biyamaal free biyamaal free hawiye waa wallahi waa runa walaalade Facebook nin walba waa soo dhiga free hawiye Ilaahay baan idinku dhaarshay dadka loo gurmado wallahi ciyaar baad iga moodaysaan iyo billaah arintan waa arin fog weeyaan wallahi waa arin fog anigu dadkan hawiyaha waa soo ogaaday xor ma aha nimanka gaala masiixiga ba dadkii haysta Mareykan iyo reer galbeed iyo Itoobiyaan iyo balaayiya baasba u kaashadeen liiska argagixisada lagu daray waa la xasuuqaya waa la leenayaa
wallaahi walaal free dhaha walaal dadka ahwiye waa dad masaakiin oo walaalaheena in badan bay in badan oo nimanka gaalada ay isku dayeen Soomaaliland in liiska argagixisada ku daraa way naga difaaceen ninkii diyaaradda waday ee Djibouti fariisiyeen in hawiyo xawaadlaabo aha inaga hawiyaha wax colaad inama dhex yaalaan anigu waxaan moodi jiray inay xaasidin yihiin oo laynagu soo dirayo walaal taladu gacantooda kuma jirto waa la gumaystaa xor maaha argagixisa lagu tilmaamay Mareykan iyo Itoobiyaan iyo gaal oo dhan baa la walaal lagu keenay walaal dadka aynu u gargaarno aynu af iyo adinba ku caawino suxufiyiintooda waxaan leeyahay Daahir Calasow ninka yare boos layda waa nin caqli badan weeye boos ninka boos layda Daahir Calasow xitaa BBC-da ma aragtay BBC-da walaal free hawiye soo qora mar kaliya free hawiye soo qora free hawiye nin walba page-kiisa caawa ku soo qoro free hawiye nimanka inaga inagu sheega argagixisada ee mar walba umada ka dhaadhiciyay saaq waa argagixiso waxa weeye waa masiixiyiinta Soomaali masiixiga gaalada soo hagaysa weeye waa majeerteen iyo ogaadeen iyo daarood marraxaan iyo weeye walaaliye bile anigu daraasad baan sameeyay dadka mar walba argagixisada inagu sheega waa sheekada ay rabaan weeye sheekada ay rabaan way free hawiye free biyamaal free digriye milifle free biyamaal free digriye milifle free chareer weyn free walaal qof walba soo booskareeyo free hawiye caawa inta ma ku caawin kartaan ilaahay baan idinku dhaarshay qof waliba booski boostiisa ha ku soo inta iminka waxa ku jira 142 baa ku jira 142 kiinaba waxaan ka codsanaya inaad caawa soo booskareysaan sad inta qabiila idin sheegayo qabiiladan idin sheegayo soo booskareya koow free hawiye free biyamaal free digriye milifle free chareer weyne free banaadir inta hadii aad isku soo qortaan oo soo booskareysaan caawa walaaliye bile iyo tole dadka waynu hiilinaynaa waa dad Soomaalinimada jecel waa dad la gumaysanayo waa dad aan xor ahayn walaal gaal oo dhan baa loo adeegsaday nimanka Soomaali masiixiga ee majeerteenka iyo sheeganaya iyo gaala yar yarta ayaa waxay walaal dul keeneen Amisom Ugandis Kenyati Ethiopian iyo Mareykan walaalo walaal waxa argagixisada ah ee ummada Soomaaliyeed kala dilaya nimankii saxeexay in qaramada midoobay ay Soomaaliya la wareegto waxay ahaayeen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii saxeexay ee Soomaaliya ku wareejiyay gacanta Itoobiya iyo Kenya waleeyo bileeyo toleebeen maaha Soomaaliya ninka wareejiyay ee Kenya Itoobiya ku wareejiyay ee ogolaaday ciidamada Kenya iyo Itoobiya inay Soomaaliya soo galaan oo ay saldhig ku yeeshaan wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake nimanka gaala yar yarta Soomaali masiixiga bay ahaayeen ijoodadooduna waxa weeye inay ku baabiyaan beelaha masaakiinta hawiye inay dhulkooda kula wareegaan free habar gidir free abgal free hawale free mursade free geel shacal free waa horta hawiye hamidoobo dadka biyo maale shabeelada oo sadegana hal heshiyo dhulkooda ha u nabad galiyo waxaan hawiye waa inuu midooba sida ugu dhaqsiyaha badan leh haduu hawiye midoobi waayo oo beelaha banaadiriga iyo digriye milifle hadda imika waxa la rabaa walaal waxba kama aad ka raxma hawiye gaala liiska argagixisada lagu daray Donald Trump wuxuu sheegay in uu diyaarado ciidan awood la keenayo Soomaaliya waxaanu ugu talagalay in uu dikan dekan ka dhigayo argagixisada dadka argagixisadii ma aha cid kale liiska waxa ku jira waa hawiye nimanka Soomaali masiixiga ee majeerteenia ayaa sheekada ka dambeeyay waa xaqiiq war jiraana cakaare imanba free geel jecel free geel jecel free hawaale free mursade free abgaal free habar gidir
فري محاكو راي بعد عدة فري فري كل واروح محي هاي وارتب مدوبة يدك هوية ومدوبة أنا قلنا وانو إذا قرب تاجنا هاي وانو إذا قرب تاجنا في يدين بق بلاها بيمال لله شيء إرسم علينا يسكننا هاي نماكو شيكة واحد بلابين خطرة شيكة خطرة بلابين قالدي سومالي مسيحي دي بقى قالدي سوچ هايسي بو فراس بيلاها لين خدوس خدس بيلاها لين معتب كيبه كورو قادين نماكو وير حقي قالد عبي نقص سومرين نماكو فريب بيمال فري دودوبله ما دودوبلا نول ما دودوبلا نول وي دودوبلا دافت ما دودوبلا نول وي دودوبلا دافت يا الهي يوم الدا وغرغار ولا ليا ولا شاشي يا ددكاس يغو خطك بكم جرا شاشي banaadiriyo digriye milifleyo raxweynyo jareerweynayo beelaha gabooyeyo kuwaas iyagu khadkaba kuma jiraan ba daarood bay raacsan yihiin laakin wallahi kuwaas daarood bay raacsan yihiin aku xisaabtamina run meedii sheega banaadiri kowde digriye milifle raxweyn jareerweyne kuwaas daarood bay raacsan yihiin wallahi waxana la rabaa waa qaybi oo xukun waxa la rabaa hawiyeen lagu baabiyo dagaal qaybi oo xukuna in lagu soo qaado banaadiriga digriye milifle jareerweyne maxaa ku dhaayay dadka hawiye taladan siinaya waxa weey koow beelaha biyamaale shabeelada hoose daga sida ugu dhaqsiya badan la hawle heshiin waa reerka kaliya ee difaacaya dhulkoodana ku wareejiyo laba iyaguna ha midoobo saddex dadka reer sheekh saxaaqna waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay mataqaanaa u garab istaagaan hadday intaas sameeyaan oo ay intaa talaabada ku qaadaan xasuuqa lagu soo wado iyo liiska arkiga xisada lagu daray way ka badbaadi doonaan laakiin haddii ay nimanka sacad la yiraahdo marka cadday meedi kala war waxaan maxay ahayn bakhti horta horta waxaan waa maxay horta niyo caqli xuma war marka cadde biyo maal baa la wadad culimaa oo masaakiina cuqubadoodii baa idin ku dhacday waa taa liiska argagixisada la idinku daray eestaasaan kaga baxayaa beelaha kale hawiye waxaan u sheegayaa weerarku ma aha uun Donald Trump mana aha Ethiopia iyo Kenya waxa la rabaa beelaha digriye milifle iyo jareerweyne iyo in laydinku diro hawiyo oo keliya la target gareysanaya hawiyo oo keliya waleeyo bleeyo tole siyaasaday wadaan Soomaali Masiixi Orthodox siyaasaday wataan waxa weey waxay rabaa sida imika beelaha samaroonta beelaha aan waxa la ogeyn ma jirto aad duqsi saaka ma lab yahay waxba ma oga isaaq way ku xumeen isleeyina waxba ma oga jabka la maagay ma oga dhiidida lagaga baxaya aad duqsi saaka ma lab yahay aa hawke nimanka indhaha yar indha yarta filibiinta inala tagta maaragta filibiinta waxa la rabaa in dhiidhida lagaga baxo mayna u naxayaan baad moodaysaa laakiin reer sheekh saxaaqna mid baa kula talinaya waa in ciidamada dhalinyarta Soomaaliland anigu marka imika argaysa taga askari baan isqoraya wallaahi askari isqoraya anigu ciidanka militarygaan isqoraya wallaahi waa in dhalinyarta sida ugu dhaqsiyaha badan horta ciidanka loo qoraa saldhiga militarygaana waa in la soo dhaweeyaa sheekadani sheeko ciyaar maaha wallaahi baanay sheeko ciyaar ahayn oo bilaahiya anigu waa iska qosliya laakiin waa arin xaqiiqa oo aan soo daraaseeyay beelaha hawiye hadday maqlayaan war qof hawiye ma ku jira samaroon aad ruqsi
filipiin naf mala filipiin waligaa ninka filipiin ay isku halayn dhabarku ka tooganaya hawiyana waxba u tari maay daarood bu raacsan yi daarood faqash bu raacsan yi aad ruqsi aad ruqsi saaka malagi yahay saaka saaka malabi yahay saaka malabi yahay nima gaarna nima ya atruxi ya أهول وقف أنتار ملايين يا نمان كان أشكو هالليل أشكو هالليل نمان كان ما عرقتي وعدوي والله وعدوي بالله نبركي كاتو غنيا نبرك شلاينا فقش بين رعسناين هذا نفقش دي بين رعيا كور نمكا ويا واحد واحد نقول باقي يا نمكا فلبينيين تاسكي لاليا ما يفهم يا فلبينيين معانو حشونا أنا جاي هبا نورا انت نص فريسة تلايف على كي بلوكا نص صار نسا وقبنا ما نمكا ندا حبك تالي ندا ملاحظة لنك تاوح وانا نقول نيو هاوية ولا هلو قرمدو ونيو سمرو عاي سكو هاللين سمرو عاي شهاد ملك وار ارتا محايك هاق هذا يعني ادو بريدا ارتا انتانو دولكا انتانو كاحق احنا دولكا ايانو والله هاوية يب يمالكو بيري دونا دولكا سمرو انتا والله وحال ارتا محايك شاقتان هيلي يوهو تونا كوما قبان محايكو قبان ايان وار هيلي war dhamaantood Puntland bay joogan oo gaala yar yar tiib la joogan dhamaantood haye dhamaantood ahawga ahuna saakam la yahay atuxi atuxi wallahi billahi sidaru nacay kitabka ilaah la waxa ay dhaaf xafajada leedahay malaxda laba anaga naga dhamaan la koor anaga Puntland gaala yar yar noo soo raaciya wallahi leedahay midh kaga foolna biyo bilaayo tola war Somaliland ma haniyo maxaad u bariyaysaa Somaliland ma hay wallahi boor ma nu khasa intan gabi wadaanu ka qixin doona boor ma wallahi bal araha allah wa kas annaga hiba nuur inta life ka no soo gasho calanki buluug ka no soo saarnis wallahi billahi bonu waxa dha malaxda leh milix bay u baahan yihiin fifa sahoy adduunka wax ka xun naxliga iyo cudurka iyo cuqdada ka buuxda waxay moodayaan in ilowna dadkaygi dilay ku fadhataysan yar ku xasuuqayeen ay moodayaan in ilowna ka war waana wacad uu yigi nastaax ayaga waanu kala naqaanaadeer maxaa laga deynaya war isaaqow midoobe isaaqow sheekadani adeer waa sheeko foge nimankii indhaha malaxda lahaa nimankii daarood baa sixray berigii horena afweynay raayagoo aan hal wasiir ku lahayn war niyo nimanka haya maxay sidee bay idhaan horta nimanku